مامور غوبر كمرادر ايا مانتا وحاي دغه خديغينا خرونتا حنانادا عرورتا ايه دغمدا ورتا نبد ايه غوبل كبنادر وحا مناسبداسي غوبجو كا اها وريح يغا سينا محمد ادن وربحنتان اي نوغا سو ديرتي مغالدا مقدشو dhagax dhiga xarunta xanaanada caruurta ee degmada warta nabada ayaa waxa ku sugnaa wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha gobolka banaadir gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gudoomiyaha degmada warta nabada iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir gudoomiyaha degmada warta nabada seenab xabse ayaa waxa ay ka warbixisay dhagax dhiga xarunta xanaanada caruurta ee degmada warta nabada waalid la'aanta wadooyinka laga helo hanoqdan ilmaha kale ee hanoqdan ilmaha agoonta dhamaan dawladda federaalka maamulka gobolka banaadir oo iska kaashanaya waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahaa hadii uu ilaahay idmo gudoomiyaha gobolka banaadir aana duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer riiso ayaa sheegay in ay muhiim tahay in caruurta gobolka banaadir ku sugan ay helaan xanaaneyn iyo waxbarasho halkan waxay ahaan jirtaa xanaanada caruurta in xanaanada caruurta ku soo noqoto oo waliba sida ka maqleysan gudoomiyaha degmada warta oo caruurta waliba aan maareeyo awood lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo ha noqoto kuwa darbijiifka ah ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin anaga ka maamul ahaan maamulka shacabkana waxaan ogaan shacabkaas in loo adeego wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada cabdiraxmaan axmed jaabir ayaa shaaciyay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ay maamulka gobolka banaadir kala shaqeynayso sidii loo soo celin lahaa goobihii waxbarashada gobolka banaadir iyo sidii caruurta gobolka banaadir ay u heli lahaayeen waxbarasho ku filan markaan leena darbijiif ma aha in ay ayaga doorteen laakiin waa nasiib darro ku dhacday ama waalidkii baa ka dhintay ama duruuf kale ayaa ku dhacday waana waxa mas'uuliyad ka saaran tahay inteena mas'uuliyadda qaaday ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha iyo qof walba oo dalkan u soo dhaartay mas'uul ayaa ka saaran horumarinta iyo ka warqabka dhallaanka ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan mudane gudoomiye waxaan markaati ka ahay maanta in hawshan quruxda badan aad yagleesheen waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo gudoomiyaha gobolka banaadir mar walba wada shaqaynta wasaaradda kala dhexaysa ee waxbarashada waxaan rabaa si kala ilaabana inaan ugu mahadceliyo gabadha gudoomiyaha ka ah walaasheen degmada warta nabadda sidaa ay si la midana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha degmooyinka jooga mudana gudoomiye waa ka tilmaaman yihiin ragga jooga maxaa yeelay hooyo waa waxay dareemi karaan in caruurta dhibaatada haysata ayay dareentay sidaa darteedna waxay go'aansatay in meeshaan ay ku soo celisay ahaan jirtay Zainab Xaadow Somali Cable magaalada Muqdisho